madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan ee Muuse Biixi Cabdi iyo wakhti ballaaran uu hoggaaminaya ayaa safarkiisi ugu horreeyay waxa ugu kicitimay waddanka aynu dariska nahay ee jamhuuriyadda Djibouti. Safarkan uu madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudan ee Muuse Biixi Cabdi ugu kicitimay waddanka jamhuuriyadda Djibouti ayaa ujeedadiisu ay tahay dardargelinta cilaaqaadka cudoona u dhexeeya waddamada Soomaaliland iyo Djibouti iyo sidii looga iibgeyn lahaa ama looga dhaalicin lahaa waddamada dariska aqoonsiga Soomaaliland loona sii xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada, xiriirka ganacsi iyo isu socod ee labada shacbi. waana safarkii ugu horreeyay ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan ee Muuse Biixi Cabdi uu waddanka kaga baxo tan iyo waqtigii talada waddanka loo dhaariyay. waxaana safarkaasi madaxweynaha Soomaaliland mudan ee Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga ballaaran ee uu hoggaaminayo ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, waxbarashada iyo sayniska mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, cadaaladda mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, toliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sarreeya Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, toliyaha ciidanka badda Soomaaliland sarreeya Guuto Cabdi Xirsi Ducaale, iyo labada wariye ee Ridwaan Caydid iyo Ibraahim Eagle. safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ugu kicitimay dalka jamhuuriyadda Djibouti ayaa ka dambeeyay kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele. safarka madaxweynaha ayaa la filayaa inuu qaato maalmo kooban. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdulaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Soomaaliland, madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.